kulanti wacan wanaagsan qiyaartana ga daawataa jeenalada ilaaska xogaha iyo soo kala tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan muqaalkan cusub aan ku qaadan dhigo doono wararka ugu dambeeya maanta laga qoraarmaha koonfurta ee Bollywood ka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran kuwa goos-goosada ee heesaha laga soo bandhigay waxyaabaha kala asnaano alaabe xiiso leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo soo galbarta kale ee ilaaska xogaha meel walba oo joogtaan hawada waxa idin kale nahay ciid wanaagsan ku soo dhawaada akhbaaraadkeena waxaas ku bilaabi doonaa xidiga salmaaqan filimkiisa kasiika baa kasiika jaan ee shalay tolo jimco ah tiyaatarada la saaray waxaan isla eegi doonaa maalintii iskood filimkan lacaga uu ku furmay kasiika baa kasiika jaan ayaa lacaga macquula wuxuu ku furmay maalintii iskood wuxuuna soo xaray lacag u dhexaysa 15.75 ilaa 14 koror taas oo dollar ahaan u dhiganta 246,262 ee dollarka Mareykanka waxaana sidoo kale marka loo fiiriyo salmaaqan filimkiisa wuxuu noqday filim rajo weyn laga qabo in maalintii iskood lacag weyn ku furmo soo kalena jilaayaal waaweyn filimka la isugu keenay hase haatee boos madaama kadib ama cudurka coronavirus kadib filimkan wuxuu noqday filimkii afraad lacaga fiican maalintii iskood ku furma waxaana sidoo kale filimka waa mid wacdar ka dhigay qaybaha UB Bihar Rajasthan Nizam iyo soo kale Andhra marka loo fiiriyo lacagaha maalintii iskood filimka uu keenay wuxuu ka dambeeyaa filimada Batam Barmastra Srifanshi kuwaas oo boos madaama kadib waxay ahaayeen filmo lacaga fiican la yimaadeen hase haatee filimkan ayaa waxa dhibaatooyin u keentay maalintiis ugu dambeysa oo ramadaan ah oo shalay laga soomnaa dalka hindiya hase haatee maanta dalka hindiya waa u ciid waxaa laga yaabaa filimku maanta inuu korkac uu sameeyo taas oo sidoo kale filimku wuxuu ku liitay qaybaha east punjab west bengal iyo soo kale mysore taasoo soo kale nizaam andar marka loo eegana filimka wuxuu ahaa mid wacdaradiisa dhigay filimka ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid ku liitay qaybaha multiple kiska asigoo sidoo kalena bandhigiis halkaas uu iska yaraa hase haatee maantii ayaa laga tusaale qaadan doonaa iyagoo fasaxay hindiya ay ka bilaawdeen salmaaqan filimkiisa ayaa rajo weyn laga qabo markiisa horeba inuu noqon karo filim si waaliha ku furma marka loo barbar dhigo saaxiibkiisa sharuuqan filimkiisa kaasuu maalintii iskuwaa duufaan ka dhex dhigay qaybaha tiyaatarada hase haatee salmaaqan xitaa uu ku guuleysa waayo in maalintii iskuwaad lacaga 20 koror xitaa oo la imaado waaga daawadnaa kale waxaan isla eegi doonaa salmaan khan iyo soo kale amir khan oo markaan sawir soo wada galeen kuwaas oo dadka hinduuga ugu hambalyeen ciidda taas oo sidoo kale maanta hindiya lagu dabaaldegayo ciiddan ayaa waxay tahay mid hindiya maanta lagu dabaaldegay iyadoo sidoo kalena ka dab xigtay ciiddan muddo 7 beri oo la soomnaa waxaana sidoo kale shalay toolan ay ahayd mid laga soomnaa gudaha hindiya kuwa muslimiinta ay soomnaayeen waxaana sidoo kale xalay toola jirtay in sawir uu soo dhiga xidiga salmaan khan kaas oo uu kula jiro amir khan waxaana ahaayeen kuwa markaan soo dhoweynaya bisha dhalashada ee ciidda taas oo salmaan khan social media uu soo dhigay habeenkii sabtiga ay soo galeysay xalay jaantiraad mubaarak taas oo la jeeda dhalashada bisha cusub waxaana sidoo kale ahayd inay dhalatay bisha shawaal waxaana soo kasoorka salaarka inuu kula jiray xidiga amir khan markaan fiirinaa shaqada salmaan khan ayaa waxaa tiyaatar u saaran filimkiisa kasiika baa kasiika jaan taasoo ciidan tiyaatarada la saaray oo shalay toola waxaana filimkaas directorka farax xasamji filimkan ayaa waxaa kala soo muuqday salmaan khan fatakish katubati bujahidri jagabati babu bomika jawla fajandar sin abimanyu sin ragaf juyal sidahad nigam kisi gil shahinaas gil balak tifari iyo finale badnaagar si kastaba amir khan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka reer American Force Jam kaasoo hindiya dib u sameeyeen asiga gaar ahaan Narasinghada kaasoo la daawaday agoosto 2022 xidigan ayaa weli wuxuu sun ku dhawaaqin mashruuciisa xiga asoo markaana siinan ku jira kanana sana guuldarada soo gaartay filimkiisa Narasinghada nakan waxaan eegi doonaa Pushpa 3 ayaa markan waxa la sheegay in wadada uu kusoo jiro iyadoo sidoo kale markan Pushpa 2 qorshihiisa uu socdo Allu Arjun ayaa qofalba isoo kale taageerashiisa wuxuu kaga yaabsaday filimka Pushpa markaana wuxuu isku diyaarinayaa kusoo laabashada Pushpa ee qaybtiisa labaad waxaana daraatarka asu ku maran qaybta koowaad Pushpa The Race ayaa waxay noqotay mid tiyaatarada kortay December 2021 waxaana uu noqday mid wacdar ka dhigay qaybaha tiyaatarada waxaana sidoo kale markaas kadib taageerashii wuxuu ku markaas suugila qaybta labaad ee filimka iyadoo sidoo kale sanadkan lagu dhawaaqay in la gudageli doono filimka Pushpa 2 xilli ku aadanin dhalashada xidiga Allu Arjun waxaana film soo saaraysh markaan ay yihiin kuwa taageerayaashooda wax badan ka ogeysiiyey waxyaabaha filimka uu ku saabsan yahay Pushpa 2 fan sameeyayaasha ayaa markaa laga soo tagay qaybta labaad waxay wararka soo kala sheegay in qaybta saddexaad filimkaasi kala horaba qorshihiisa la diyaariyey taasoo Fahad Fasilnal ay sheegay wararka inuu qayb ka ahaan doono qaybta saddexaad iyagoo sidoo kale qoraalka filimkan uu dhameeyaa
waxaan warkintaasi ku dareen in dhamaadka bush baatu qaybta labaad lagu sii ambaqay doon in la sii balamiyo qaybta saddexaad ee qaybta filmka bush ba 3 sida wararka ee warbaahinta qorasna daraartiga sukumaran ay kulor waxa uu akhriyay scriptiga filmka qaybta saddexaad ama qoraalka filmka taas iyo julaay fad faasila ay soo kala waxaa mid doorkaasi qayb kule iyo xidig kale alu arjun igoo soo karashmanka mandanana ee qayb saddexaad la sheegayna qayb ka ahaan doonto markaan ayaa xiisaha filmkan kor u soo kacaya iyadoo qof walba markaan aad u xiiseynayso inay aragto qaybta saddexaad ee filmka bushba qaybta labaad ayaa markaan qof walba xitaa mid u ahaan qaltaagaysa iyadoo u aragta inay qaybta labaad oo lagu arki doono xarakada xidiga bushba hogaaminka alu arjun inkastoo qaybta hore uu ahaa mid inta badan duruufa ka muuqata sidoo kale u halgamaya sidoo lacag uu helay hasaatee qaybtan waa qaybta hogaaminta marka waxaa laga yaabaa in xidiga xarakad lagu aqaanayo yaagshimada caalamiga filmada kusoo bandhigo in lagu arki doono waagdaawanta ay kusoo koobeen muuqaaladii warbixinada maanta ku qaaday dhigeen wararka ugu dambeeya maanta laga qoray arrimaha bollywoodka iyo koonfurta ee la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxa qorshooyinka filmada filmada tiyaatarada saaran googles goosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale sidaanadaaba xiisway lahaayeen oo la wadaagay karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada soo kala barta kale ee isku xoga meel baa joogteen ahmad waxay idin kala nahay ciid mubaarak kankiis xigana fii amaanillaah.